بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا كسر دعوة أيرو تي في وحن ندينا نمر كلا رمضان ونعكسن وحن نكبر جرنا برنامج شدني تحناها إن بريها إن كيسو تبين إن أيرو تي في وبرنامج كني أنا ما أقدر نيجي جدو مانتا أو أنا كفا قد دونه إن أرنتا أما دور شدا كي قبسون تي لبدا ديجان إيجر باري يا علوة برنامج كم مانتا وحا يقوم مرتيا بروفيسور قاسم حرص فارح أو جوجل دالك كندا sidoo kale dr ahmed farax duale oo asagana hadda ku sugan dalka denmark aan akhyaarta soo dhaweyn kadib doktorka ayaa ku soo dhaweynaya qodobka koowaad doktor bal wax inooga sheeg xaaladihii u dambeeyay ee doorashada jubaland soo dhawo bismillaahirrahmaanirrahim doktorka ayaa la hadlaya professorka raali ahow dr duale raali ahow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام جدّين دكتور إيو بروفيسور كا إيو إن أديكوا وايد السلام يا سوم ونكسن تاريخ ده جبلان يدو كوبان لابد يكون إيو كوبي طبعاً كي يان صوب بلعبي لابد يكون يلا بي طبعاً كي بيشي جانوري سقالي يلا بعدين كهدينا وحياة هيد مارنتي layagleeyay Jubaland State of Somalia oo aan anigu ka ahaa madaxweynaha la doortay 300 iyo 300 delegate oo adduunka oo dhan ka yimid ayaa isu yimid shanta qaarado isaga yimid iyadoo aanay askar iyo maareeyte shisheeye iyo sokeytoona ciidan oo aanan ilaalinaynin bay halka ku yagleeyeen Jubaland State of Somalia jeddadeeduna waxay ahayd Jubaland inay noqoto gobolka hooyo oo kale u noqdo Soomaali weyn inay dib u aasaasanto waxa joogay shirka ka soo qayb galay rag masalayay gobolada isteeska kale oo Soomaali ka jiray marka oo aanu ku balanay in aanu ka shaqeyno gidigaya Soomaaliya inay dib ugu soo laabato Soomaali weyn oo ay laga soo bilaabo loo yaxdo ilaa raskan booni Soomaaliya inay mid noqoto waligii maanay ahayn ujeeddadeeda markii aan dhisayay sharciyadeeda iyo dastuurka Jubaland markaan sameynayay ma aanay ahayn in ay Soomaaliya noqoto wax la kala googooyo federalism in ay Soomaaliya ku wartana ma ahayn dad badan baan u taa isku diidanahay ilaa hadda laakiin waxay ahay Soomaaliya inay noqoto Soomaaliya tii aanu naqaanay markii ay ciidamada shisheeye waddanka soo galeen ma garanaysaa si aan ahayn habkii aan doonayay loo maamulay oo loola wareegay oo ay Jubaland noqotay meel ciidan shisheeye uu ka taliyana haddeed arrintu sida ay maanta ku sugan tahay iyo ka xun bay gashay Jubaland markaas ayay soo ka baxday faraha waxaadna moodaa iminka inay ku sii socoto aad moodaba maaratay Allah kama dhigee mana noqoni doontee mid Soomaaliya faraheeda in laga bixiyo laga faramarujiyo la doonayo taariikhda Jubaland taa wey way yahay aad baad u mahadsan tahay waan kugu soo noqon doonaa professor Qasim ayaanu yeeray professor qodob waxaa jira oranaya doorasho deegaanka ama doorasho deegaameedka magaalada Galbaharay maxaa lagu diidan yahay soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم aad baad u mahadsantihiin video TV ga Airo iyo dhamaan akhyaarta mataawaneysa iyo professor Duale oo isaguna markaa nala jooga ah madaxweynaha ugu horeeyay Jubaland marka waxaan jirta gobolka waxa lagu diidan yahay waxa ay tahay wax laga oranayo hal qof oo ah laba nin oo isu jeeda oo ah Axmed Madobe iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa wayan halkaas ayaga biyo hoostood iska arkay arintaas baa waxay sababtay markaas in gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya laga dhigo mid aan Soomaaliba ahayn oo aan xaqa Soomaalidu leedahay lahayn arrintaasi waxay sababtay marka magaalada Galbaharay oo ay dadku isku qaldaan gobolka Gedo iyo Galbaharay gobolka dhan baa la dhahaa mise Gedo la dhahaa ay arrintu isku qaldaan anigu markaa yaraan isku qaldi jiray
in marka halkaa lagu ihmaaliyo oo lagu naco oo looga tago ayaga oo weliba kharash badan galay, dhib badan galay, hawlo badan galay, intaasoo intii ay doorashooyinku socdeen oo dhan ayaguna qabanqaabo ku jiraan oo caawa wax u qaandhabaya aan la aqoonin. Intaas markay dhacday waxaa lagu bedeshay in magaalada ceelwaaq oo run ahaantii xag aqoon ahaan marka ay noqoto iyo magaalo ahaan marka ay noqoto, aan tusaale usoo qaadanayo, aniga waxaan ku dhashay magaalada caabudwaaq, laakiin dokumentigayga warqadahayga oo dhan waxaa igu qoran ceelwaaq, waxayna ku timid anoo yar baa la iweydiiyey iskuulka la yiri xagee ku dhalatay, waxaa la qornaa ca iyo slash waaq, marka ma ceelwaaq baa ku dhalataa la yiri, haa ceelwaaq baa isku mid baa umalaynaya. Marka aqoonteena sidaas ka ah, laakiin magaalo un fiican oo soomaaliyeed oo wanaagsan ay tahay, waxaa jirta marka arintaas in lagu qaatay doorasho meeshii la joogay, dadkii ay isla joogeen, intay diyaarad isla fuuleen, ay hawada isla galeen, ay markaas 45 daqiiqo ay ku doorteen 16 xildhibaan. Marka taasoo ay ka habboonayd show inay diyaaradda inta markay Kismaayo kasoo kacdo ay doorashada bilaabaan, ay la soo wareegaan, ay doorashada intaa ku dhammaan lahayd. Halkaana waxaa weeyaan, waxaa daw ah in dadka sidaa yeelay doorashada arrinteedu waa meel kale, laakiin lagula xisaabtamo kharashka diyaaradda intaa la eg lagula wareegayay, kharashkaas in gobolka ay kula xisaabtamaan ay daw tahay. Marka laga soo haro marka taasoo dhan, doorashooyinkii hadda meesha ay marayaan waxay tahay in dadkii 16 lagu doortay ceelwaaqna ay gudaha galeen, maxay tahay dhaara iyo mareen kulli hawshii u socoto, qaarkii kalena ay iyaguna saacadahan ay hadda galeen oo ay iyaguna sidii oo kale sii rabaan. Laakiin arrintu ujeeddada ugu weyn oo laga lahaa meesha waxa ay tahay in la dhaafsiiyo gobolkan doorashadu inta ay socoto, doorashada golaha shacab, gudoomiyaha golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha in la dhaafsiiyo ayaa ujeedadu ay tahay, si aysan u dooran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weeye xuquuq ma lahan dadkan ay wax ku doortaan. Arrintaas marka waxa weeyaan hadda labadii meesha way isla tageen, haddii inta ceelwaaq la aqbalana horta dhibaato ma jirto, oo kor iyo hoosba waxa weeyaan xildhibaanku uu ku imaan lahaa qabiil baaba lagu imaanayaa, reerna marka xildhibaankoodii lagama dhicinin, laakiin dadkii baa la kala gatay. Waxaa laga yaabaa qofka lacagta la geliyey inta asagoo meherad yar haysta laga soo waday, la yiri shaarkana hadda gasho, qof kuu camirana oo malxiisana keenso, dabeedna sidaa xildhibaan ku noqo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa qofka soo doortay inuu kasoorjeedkiisa uu doorto, bini-aadamka maskaxdooda laguma wada jiro, ninna markaa tolkii faqi tolkii kama jirna tagana waa tagi jiray. Halkaas xaaladu maraysaa wayahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeeraya imika Dr. Axmed Faarax Ducaale, kelmad waxaa jirta uu ka dhawaajiyey Professor Qaasim, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madowe iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrin ka dhexayso ayay salfatay xuquuqda iyo xagga gobolka Gedo. Aragtida noocaas ah sidee looga iibin karayaa bulshada Soomaaliyeed ee iyaga xuquuqdoodii iyo xaqooga helay iyo gobolada ay doorashooyinka ka dhacday? Bal arrintaasi bal maxaad seed u aragtaa adigu? arrintaasu arrin waxa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintaasu waa arrin ma garanaysaa fadeexa ku ah Soomaali weyn oo dhan. Ma ahan arrin ku koobnaan doonta amase salfan doonta gobolka Gedo iyo shacabka degan Gedo kaliya. Waxaa muhiim ah oo isweydiin leh, shucuubta Soomaaliyeed miyay maanta ka qarsoon tahay? Miyay maanta ka qarsoon tahay dulmiga hooyadii, dulmi oo dhan hooyadii inay tahay tan maanta lagu sameynayo gobolka Gedo? Laba nin oo is aragto isfiirsatay daraadood, iyada oo isfiirsigoodaasu laftiisu uu yahay mid aan munaasib ahayn oo aan loo baahnayn inuu dhacana laga fiicnaa, laba nin oo isfiirsatay, labadoodii magac oo isdaawanaya in gobol dhan iyo shacabkii deganaa ay xuquuqdoodii Soomaalinimo ku waayaan, waxaan weydiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed maxay ka damacsan tahay, maxayse ka yeeli doontaa dulmiga intaa la eg
oo lagu sameeyay shacabka dhan oo Soomaaliyeed miyey ka qasoon tahay shacabka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliye miyey ka qasoon tahay gobolka gedo iyo shucuubtiisu inay yihiin dad Soomaaliya inay leeyihiin xuquuqda ay gobolada kale ee Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin aan Ahmed Madobe shaqada u hayo waanu garaneyna oo mid maanta u baahan faala tira badan ma aha iyo aqal toona in lagu dhiso Ahmed Madobe wuxuu fulinayaa danta dalka Kenya oo aan deriska nahay ay kale edahay Soomaaliya Kenya waxay sheegtaa haddeer oo ku dhiirtay in ay cadeyso oo cadeysato NFD inay ku darsato Jubaland maalmihii ugu dambeeyay asbuucii la soo dhaafay waa tii si official u tiri Jubaland waa dal Kenya laga gooyo xaq darro looga gooyay waanan maaratay ku tala jiraa inaan la soo noqono waxaan dii sheegayaa 2012kii bishii Maarso 13kii ayaan shir waxaan ku galay magaalada Copenhagen aan la galay wasaaradda arrimaha dibadda waxa shirka fadhiyay ninka u qaabishan dawladda Denmark wadamada Afrika markii shirkeeni adiga diplomatic ah dhameysanay ayaan aniga asagu way isnaqaaneeyaan meel kafee ku wada cabnay kantiinka wasaaradda markaas wuxuu yiri ducaale off the record miyad moqtahay buu yiri horta oo ka qarsoon tahay Jubbaland hadda aad waddo oo tiri waan dhiso dawladda u sameynaya inaanay Soomaaliya balahayn inay annaga reer EU oo dhan u rekord garaysan tahay miyaa ka qasoon tahay war maxaa tiri baayri iigu celi Jubbaland Soomaaliya malahan buu yiri waxaan anagu rumaysanaho daatada iyada noogu qoran buu yiri wadamada EU oo dhan oo nu heshiis ku nahay Jubbaland Soomaali degta waxa uu horeeyay 1920kii markay dad geelay oo Soomaaliya ay Ingiriiska u ogolaaday in ay degaan Jubbaland halkaas arintaas arin jirta oo fakta aweeye Kenya ay ku qanacsan tahay EU duna ay ku ogtahay marka in la xarqaladeeyo gobolkan gedo arintu way ka qoto dheer tahay doorashada tan aad bay uga soo qoto dheer tahay marka Ahmed Madobe iyo intii ku raacsan way ogyihiin arrinta u shaqeynahayaanu maanta loo adeegsaday oo loo isticmaalaya waxa weeye sidii gobolkan Jubbaland oo dhan loo carqaladeyn lahaa mushkiladda ugu weynna ay ku habsato gobolka gedo halkaana ay ka anbaqaadaan waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma wuxuu go'aansaday oo Soomaaliya aynu ku ogaanaa balmadu oo taariikh inuu kaga tago adduunyada iyo Soomaaliya arinta Ahmed Madobe ee Kenya uu adeegsatay Maxamed Xuseen Roble iyo koox kale oo badan mucaaradka ragga sheegto oo dhami way ku raacsan yihiin oo raali bay ka yihiin bal waxa isweydiin leh ragga nooca ah ee ogol maanta ama soo ol olayn haya dal Soomaaliyeed in ay dowlad shisheeye aha oo dal naga haysatay ay sheegato taariikhda ka tagayaan maxay arintaas ayaa u baahan su'aal waad ma soo tahay professor qasim inta badan waxa la yiraahdaa Soomaalidu marmarka qaar aan maamaha gaalka dil gartiisana si eeda Ahmed Madobe ama madaxweynaha loo lalinayo ama loo saarinayo waxa jiro mas'uuliyiin gobolka gedo ka soo jeeda oo madaxweynuhu ku xigeenkaba uu yahay eedaasi maxaa inta badan Ahmed Madobe uu lagu ekeysiyaa mas'uuliyiinta gobolka maxaa loogala hadlaa yahay idinka ma u gardhigateen xaaladda halkay marayso ma kala hadasheen soo dhawow markale bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyaan madaxweynaha ku xigeenka Maxamuud Siid waa run waa madaxweynaha ku xigeen waliba 7 sano ayay kor u dhaafaysaa intuu madaxweynaha ku xigeen yahay laakiin marka isaga ayaa maan dhawayta horta meeshii uu wax ka hadlay qolkii yaraayo la isla galay markii wax la yiri waxba lagu daaranayaa marka waxa uu yiri waxaan u gardhay naqsanayaa walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in aad arkay aniguna marka tiibaan ba hadda kale ayaa halkan oo ah waxaan u gardhnaqsanayaa walaalkay Maxamuud Siid aan qaraabo hoosanahay aan saaxiib isku fiicanahay ba haddana waxaan weydiinayaa hadalladii asagu u jiray ba hadda igu soo dhacay oo ahaa meesha uu ka yiri oo waliba qaabka uu yiri nin madaxweyne ku xigeena sidaa uma hadlo waxa uu u hadlay qaabka uu taagnaa qaabka uu hadlay wuxuu dhan waxay sawiraysay dad maxaabiis ah oo inta la soo qabtay meel la soo istaajiyay kamera la kor dhigo hadlay jiray
ayay u ekaayeen oo koox badan oo saa u safan bay ahaayeen ama dad maxay tahay sida uu maxaabiista loo wareystaa loo wareystay. Midda ku xigta marka waxay tahay waxyaalihii uu yiri oo uu ku dooday baa waxaa ka mid ahayd wuxuu yiri ceel waa ciidan Kenyaana baa waardiyeya, garbahaareen ciidan Kenyaana waardiyeya, maxay marka ay isdhaabaan oo ciidan Kenyaan waa ciidan Kenyaana. Marka isagu ma isweydiiyey haddiiba ciidan Kenyaan ay garbahaare waardiyeynayaan doorashada garbahaare, doorashada ceel waaqan waardiyeynayaan, maxaad adigu midda ceel waaq ula beegsatay oo ah macnaheedu waa Kenyan oo ceel waaqa Soomaaliya iyo ceel waaqa maxay taho Kenya waa isku darsan yihiin, macnihii waa gudaha Kenya ay tahay halkaa ah baan uga oo taasaa ka fog weeye Kenya. Midda kaleeto waxa uu yiri oo afkiisa ka caddaystay dhowr qodob buu daliil ka dhigtay, dhowrkuba marka waa si kale sin ahaantii waxa uu yiri Kenya halkanaa noo fiican, deegaankan Ilaahay nagu beeray, waayo Kenya xuduuddeeda waxaa nooga yimaada deeqaha, deeqdaa nooga timaaduu jiri kow, labo waxaa nooga timaaduu jiri ammaanka, waxaa nooga yimaada korontada, waxaa nooga yimaada sharciga iyo maamulka. Intaa marka aan fiirino waxay tahay waxaa nooga yimaada maxaata deeqda oo cunto hadduu ka wado deeqda waxaan ognahay inta dowlada Yurubiyan soo dhiibaan ayay waxay dhigaan maxaata Nairobi keenaan, Nairobi baa marka commissionkeeda ka qaadato iyo nolosheeda iyo waxeeda ka samaysta waa lasoo diraa, waxay gaartaa ilaa iyo ceelaayo ilaa iyo maxaasha meesha la dhaho goorama kashisha lughayir intaasoo dhan bay gaartaa marka. Laakiin macnaheedu maaha tan u dhow inay wada daldalanayso taa waa mid. Midda kaletana Kenya waxa cunto ahaan nooga yimaada, cuntada nooga timaada anigu maxay tahay bishii sanadkii 2022 oo dhan dhibka dhaqaalahaan i haystay waxay ahayd reerkayga oo mandheera degan reer mandheera ah ayaa waxay oranayeen waxaan buulxa waa xuduudkii oo balxa naga xiratayo gaajaan u baaba'anay. Marka Soomaaliya cunto keeni jirtay oo halka u keeni jirtay mise Kenya u keenaysay horta waa mid. Midda kale waxay tahay marka waxa nooga yimaada Kenya maxay yihiin, waxa nooga yimaada waa qaad. Marka qofkii uu qaadku uga daran yahay cuntada baa oranaya wanaag iyo deeq baa nooga timid, qaadkaasaa nooga yimaada kow. Waxaa kaloo ka yimaada daroogooyinka noocyada ugu daran oo loogu talagalay dad dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu cirib gooyo oo la kac ah, taasoo Kenya ay dowladaha ugu horreeya qolka noocaas iyo mu'amarada noocaas ay ka mid tahay oo ay tusaalaha ugu weyn tahay magaaladii la oran jiray magaalada la oran jiray Siolo oo laga soo dooran jiray weligeed qabiil ahaan waxaa laga soo dooran jiray dad qofku waa inuu ama isa qaado ama dhulbahanta ahaado, intaasaa laga soo dooran jiray Soomaali ahaan markii ka saarta xitaa. Maantana araggooda xitaa laguma arko meesha, haddii lagu arka naftooda khatar ku jirtaa maxaana lagu sameeyey xabad laguma sameynin qaad iyo marwaano iyo wax lamid a daroogooyin, intaasaa lagu sameeyey. Marka qaad halkaasna way nooga timaadaa, taa macnaheedu deeqda waxa nooga timaadaa waa taas weeyaan. Ammaanka nooga yimaadana waxay tahay diyaarado subaxay rabaanta iska soo kaca iska daqeeyo dadka iyo dunyada gobolkaa ku nool oo maxay tahay dhulka dhiga oo hadda ka horna Axmed Madow markii la weydiiyey uu yiri anigu waxaan maqlay lo baa lagu dilay meesha dad laguma dilay, waa afkiisa ka yiri oo recorded ah. Waxaa kaloo ku jirta waxa uu yiri korontada nooga timaadaa, korontadii marka haddaan fahmnay ilan Kenya markay soo kacdo waxay duqayn jirtay qaybaha meelaha warlaliska Hormuud Telecom ayay duqayn jirtay meel kasta oo warlalis ay baabi'in jirtay, ilaan iyaga kambaniyadoodii oo private xataa ah baa meesha imanaya oo ka samaysta koronto iyo internet ka abuuranaya, waa dhaqaale waa ganacsi xoog ah. Waxaa kaloo uu jiri oo ugu daran sharciga nooga yimaada waa arrinta ganaxisay, sharciga nooga yimaada, sharciga Kenya nooga yimaada muxuu yahay, waa inay Kenya na maamushaa, waa in subax kasta waxa ka dhaca Jubbaland ay isla markiiba ribootka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya la geeyo oo halkaas looga taliyo. Sharcigu waa kaa weeyaan iyo nidaamkaas iyo maamulkaas. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo aan hadda halkan ka xusayaa mar aan dhoweyn
laba kun iyo saddex iyo tobanki iyo afar iyo tobanki meelahaas ah oo ay ii qoran tahay ayaa gobolka oo dhan siiba qaybtiisa kore oo xeebta laga soo bilaabay ilaa xadka ah waxaa laga iibiyey dowlado carbeed. Dowlad carbeed baa laga iibiyey oo maantay shatigooda lasoo baxaya oo dhahaya dhulka annaga iskale kenyana ka iibsatay. Gebigiisba waa mar horaa la beecsaday oo beero in laga fasho ah ilaa wajeer ilaa intaas, taasina waa wax kale oo xaqiiqa ah. Marka waxaan ku gabagabaynayaa madaxweynaha maxamuud madaxweyne ku-xigeenka maxamuud siid waa fiican yahay, reer buu xitaa matalayay, gobol dhan buu matalayay. Qabiil ahaan haddii la fiiriyo reerku matalaya saddexda gobolba waa degan yihiin, waa ka buuxaan. Marka isagu waan u garnaqsanaynaa haddeere in adeerkeen hanoo sheego 7 sano iyo ka saa'id oo madaxweyne ku-xigeen ahaa hal shaqo oo uu hal mar qabtay, hal mashruuc oo weligiis fuliyay ha sheego, waa mid ma uu sheegi karo. Waxayna shaqadu dantu ahayd maalin kasta inuu hal mashruuc fuliyo, sidaasaana laga filayay. Waxaana laga filayay inuu ninka madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Hebel ma aqaano tiwan ugu dambeysay maalin daraad waa tu tegayay caabud meesha dha caabud waa uu tegay oo uu ka samaynayay wuxuu maqlay aana la isku doondoonaya meeshii uu tegay magaaladii Cumbe xasanayay. Marka intaas iska daa inuu sameeye weli gado ma yimid sidii halkaa uu tegay Kismaayo oo madaxweyne ku-xigeen looga dhigtay maba imaanba meesha. Waxaasoo dhan marka laysku soo dardaro waxaa meesha ka muuqata in isaga maxamuud siid ayaa badbaado u baahan. Waxa ay dadka gobolku marka ka xanaaqsan yihiinba waa nin maqaarsaara oo mukul ah in meel laga dhigtay madaxweyne ku-xigeenna uusan uu magac ka yahay ee uusan meel uu jiro iyo wax uu qabtaa midna aan lahaynin. Intaas baa meesha ku jirta marka taas weyaanka wayahay. Gabagabadii barnaamijkeena ku shaqeynaa doctor Ducaale, arrintan hadda socota oo dadku inta badan Soomaaliduna ay arkeen idinkuna aad ka hadasheen, haddii ay sidaan ku sii socoto muxuu yahay maxsuulka haddiiba sidaan ay dhacdo oo maanta ceel waaqna qolo kasoo baxeen oo sida la sheegayo baarlamaankii waraaqihii inaan la siin loo diiday, qolo kale ee galbaale laga soo doortay, yaa keebaa saxa keebaa khaldan? Intaa waxaan ku darsanayaa guddiga doorashada ee heer gobol iyo heer federaal iyagu qayb ma ka yihiin dhibaatada? Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan walaale, doorashada tan markii la diyaarinayay 3 heshiis oo dhacay baa jira oo sharci ah. 3 heshiis oo kasoo bilowday waxaan u maleynayaa bishii September 17-keedii inay ahayd, ilaa aakhirkii baarlamaankii 10-aad uu ansixiyey in ay sharci tahay deegaan doorasho kasta oo gobollada laga sameynayay, deegaan kasta waxaa loo sameeyey 2 meelood oo wax laga doorto, 2 magaalo ayaa loo asteeyey. Horta waa midda dembiga ugu weyn oo laga galahayo ummaddan gobolka Gedo waxaa weeye intii gobol oo kaleeto oo federaalka ahayd doorashoodii way qabsadeen. Waxay ku qabteen magaalooyinkii loo asteeyey oo heshiiska lagu ahaa oo sharciga ahaa. Qaarkood waxay doorashadu ka dhacday iyada oo xabaday ka dhacayso oo dagaal ka dhex socdo. Garbahaare 3 delegation oo isaga dambeysay waxay soo cadeeyeen inay tahay gobol nabad ah oo in naba hayaraate ee aan wax dhibaato ah ka jirin. Waxaan rabaa inaan xusto sharcigii lagu heshiiyey oo baarlamaanku ansixiyey haddii laga leexdo markaas waxaa meesha kasoo baxaysa oo ka muuqanaysa inaan sharci lagu dhaqmayn wixii kasoo baxaana ay yihiin hal xaaraanuhu nirig xaraala ma dhasho oo wax shaqaynaya amase bani aadan caqli leh ama imaanla lagu qancin kara maaha. Waddanku madaxweynuhu waddanku wuxuu mas-uul ka yahay. Waxaan taa kaga jawaabayaa 2 nin oo isfiirsatay ayaa gobolkan dhibaatadiisu ku salaysan tahay. Waxaa taas garab yaalla oo aan anigu ka horkeenayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne gobolna ma aha, madaxweyne qoysna ma aha. Wuxuu mas-uul ka yahay in uu sugo dastuurka waddanku in uu meelmar noqdo oo aan lagu tumanin. Wuxuu mas-uul ka yahay
wixii sharciga jabinaya oo sharciga uu qabo inuu fulo ammaanka dalka sharcigiisana lagu dhaqmo ayuu mas-uul ka yahay. maadaama ay arrintu sidaa tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo Billa Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in aanay ka leexleexanin sharcigii lagu heshiiyey, maadaama ay sharcigii iyagu mas-uul ka yihiin. waxa lagu heshiiyey waxay ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland inay tahay garbahaarey. wax kasta oo meel kale lagu sameeyaa ama Kenya dhexeeda ha lagu sameeyo ama meel ay Kenya ilaalinaysa ha lagu sameeyee, waxa weeye false nil and false everywhere, waxba kama jiraan wey. sidaa daraaddeed waa inay horta arrintu ka kortaa oo ka kobocdaa oo ka weynaataa. laba nin oo isfiirsanaysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne gadood ma aha. ummaddu inay bulsho weynta Soomaaliyeed taa inay fahamto ayaa loo baahan yahay. madaxweynaha qaranku qoys madaxweyne uma aha. haddii ay dadkii reer gobolka gadood ee reer garbahaareyna xuquuqdoodii looma lumin karo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daraaddiis, maxaa yeelay gedona waa gedo, Maxamed Cabdullaahina waa madaxweyne qaran, shaqo iskuma lahan. aan ka ahayn inuu madaxweyne u yahay siduu madaxweyne ugu yahay gobollada kaleeto oo Soomaaliya oo dhan. marka waxa meesha yaalla waxa weeye heshiiskii sharciga ahaa oo qornaa haddii laga leexdo wax alla wixii ka soo baxaana xaaraan weeye. maxaa waaye markaas gedo teedii la diiday waxay la mid tahay intii states ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Hirshabeelle ama ha ahaato Galmudug, gedigood waxay noqonayaan waxaan sharci ku dhisnayn. maxaa yeelay qofka jirkiisu ma qaybsamo, qofka qaarna waa xaaraan lama dhihi karo, qaarna waa xalaal. qofku waa qof dhan isku yaalo, one identity. marka waxaan rajaynayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen Roobnana waxaan kula talinhayaa inuu sambaal madow oo inta hadda ay dhiiqada ku jirto kasii madoobaada inaanu adduunka iyo Soomaaliya uga tegin. waanu ognahay gidigaya heshiiska gaarka ah amase fulinta danta gaarka ah ee Kenya inay meesha ku laban tahay, Maxamedna uusan ka madax banaanayn. laakiin waxaan kula talinhayaa Maxamed Xuseen Roobna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu sambaal madow oo complete agelin. bulsho weynta Soomaaliyeedna waxaan mar labaad ugu celinhayaa, Soomaaliyey qabiil iyo qofiirsi waxaa dalkeena halku yaala dhigay weeye. gobolka Gedo iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan waa dad Soomaali ah oo xuquuq Soomaaliyeed leh. haddii aan maanta lagu xaqirana waxaa ka dhalanhaya waynu ognahay natiijada ka timaada waxaa weeye Soomaaliya oo dhan inay wada dulmito oo dulmintay dhex gasho, Soomaaliya oo dhan ay aafo ku noqoto dembiga laga galayo bulshada garbahaarey iyo gobolka Gedo iyo reer Jubbaland oo dhan. wayahay waad maasan tahay gunaanadkii Professor Qaasim, su-aasha ah maamulka guddiga doorashada ee heer gobol iyo heer federaal oo mas-uul ka ah doorashada, siday u ogolaadeen in laba meel lagu kala qabto, meel sharci ah iyo meel aan sharci ahayn? haddii kii gobolka uu ogolaaday, kii federaalka sidee buu arrintaa u liqay? waa maxay waxa ka iman karaya arrintaasi sharciyan iyo dee inay hawsha sii socoto iyo in ay noqoto baarlamaan sax ah oo soo doorto dowladdii la sugayay? soo dhawo mar kale. bismillaahi raxmaan raxiim. waxa weeye horta arrintaas sida maanta laga wada dharagsan yahay waxa ay tahay in guddiyadii loo igmaday in ay doorashadan qabtaan ay dhammaantood ay ku fashalmeen, ayna calooshoodu shaqaystayaal aad noqdeen, sharci ay u aabo yeeleenna aslanba inuusan jirinin. dhammaan intii lasoo doorteyna maxaa eto in ay ku salaysan tahay dhammaan baaba la oran karaa, haddii halhal yar baa ku jiray waxa si nidaam saxa lagu soo doortay. intooda kale waxay ahaayeen ma ahayn xoog xiilaydaasan, xataa ma ahayn xoog cad oo shan cad ah bay ahayd iyo boob cad. marka sidaas darteed sharci la fiiriyey ma jiro, ama kii 17-kii September ha ahaado ama mid ka horreeya iyo mid ka dambeeya ha ahaado, wax sharci ah oo horta saa loo eegay maba jirinba. dhammaan xildhibaanadoo dhan qasabkaas iyo xooggaas iyo boobkaasaa lagu keenay. marka maadaama ay xooggaas tahay, tan waa tii ugu sii xumay.
oo ugu fashcarka ugu xun ahayd oo diyaarad hawada lala soo istaagay keliya oo maaratay macnihii gobol laga baqahayo in la leeyahay haddana waa maamulaya waa arrin aada u naxdin leh. Taasi waxa ay keentay markaas in ay caradii ay xumaantii lasoo waday tooyadii ugu weyneyd ay noqotay qumbiladuriyadii ugu darnayd ee meesha ka dhacda. Taasaa ka dhacday horta ceelwa garbaharreyna waa dhibane dhib badan baa gaaray dadka jooga oo kharash iyo dhib badan baa galay. Kharashkaas waxay xaq u leeyihiin inay magdhow weydiistaan iyaguna haddii meesha caqli jiro in maxaata ama dadkii laysu keenkeeno kuwii halkan iyo kuwan ayaga 16 iyo 16 in mar kale la tartarsiiyo xataa waa wax macquula in si wax loo basriyoyo oo xeer la jajab la galo sidaasaa maaragtay kulli hadda daw ah. Laakiin waxaan marnaba la qaadan karinin in la yiraahdo waxaa la idin garnaqayaa hawshiina si soo galaysaan oo laydin aqbalayaa marka doorashadu ay dhammaato ka dambe. Taa macnaheedu waa Soomaali ma tihidin cad qofka aad rabtaanna uma doodi kartaan mooyaan ma dooran kartaan qofkii xataa ayaga rabay islahaan ayaga kusoo dooranayaan marka wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho anigu doorashadan waa qaadacay mana maaragtay eexba ana iga soo horjeeda eexa igu tahay xisbi jirana waa in meel qof dhexdhexaad ah iyo guddi dhexdhexaada ay qabtaan doorashada. Taasi waa midaas oo dadkan fursadoodii aan la siinin ama ugu yaraan maalinka ugu dambeysa oo gabgab la leeyahay fursadda la siiyo. Mid kale oo meesha ku jirta xataa oo xaasidnimo ahna waxay tahay in waxaasidnimo fiican laakiin xaasidnimadan fiican waxay tahay lacagaha malaayiinta oo la kala boobahayo oo ra-iisul baarlamaan lagu dooranayo madaxweyne lagu dooranayo ku-xigeenno lagu dooranayo lacagahaasna in la dhaafiyo dadkan xoogaa maalmahaas shacabkay sugan lahayn. Laakiin taas khayr bay idin tahay ha idin dhaafto nadana ka dhaca. Marka intaas ay tahay kabacdi waxaan anigu oran lahaa sharci warkii ma jiro akhyaarnimana warkeed ma jiro laakiin waxaa weeyaan naf aan isbadbaadinno badbaadaan taaganahay hadda badbaadadaas waxaan oranayaa talo waxaan siinayaa nin kala dhaho Axmed Madoobe waa nin xumaan ku talagalay waana anigi waa laga filanayay sababta ah ninku nin Soomaali dhaba ma ahan waa nin qafri jaqo ka yimid oo Itoobiyaana shuqul kuma leh Soomaali xoog buu ku joogaa xoog buu ku yimid wixii ka dhacana wuu arkayaa taas xaggay u taalaa. Waxaan marka oranayaa warniyahow haddaadan xataa aadan xusuusanayn oo ka abaalnaqayn bulunqadii waxaa ka abaalnaqdaa lacag cayd ah baa la siin jiray ninkaas iyo deetolka oo dhan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay waxay ahayd dowlad wax cadayn ma hayno professor cadayn uma baahno waxay tahay xafiiska tarax baa la oran jiray wuxuu ku yaalay digfar gadaashiisa lacag waxaa laga siin jiray hal qabiil keliya baa dhalinyartooda dhan bish bil walba lacag laga siin jiray oo aa qabiilka ogaadeen arrin qarsoon ma nidaam caadi ahayd marka taas inuu ka mahadnaqo isaga oo aan waxbarashada asaasiga si fiican u soo dhamaysan in iskuulka polytechnic oo dadka qaaliga la geeyo meelaha qaaliga ah la geeyey intaas ha ka mahadnaqo taasaan oran lahaa. Midda kale waxaan oran lahaa labada reer oo reerka uu rabo inuu dhexdooda isku jabiyo horta reer taariikh u leh ma ahan in qayb oo xukun la isku dhex jabiyo laakiin ayaguna ha iskarowsadeen yuusan nin qalaad isku dhex jabinin haddii si loo eego haddii ka dhanka kale loo eego walaaltinimogood la eegana labada reer oo isku jabinaya oo reerka uu ka dhashay reerka kale ah oo isku hal reer ah ayaguna ha garowsadeen inaysan laba nin u dhimanin oo u baabi'inin ee ay fiiriyaan isla dhalashadooda iyo darisnimadooda iyo wanaagga ay ku wada jiraan inay ku wada barwaaqoobaan taasaan ku talinayaa waa xaq waxaan u hadlayaa reer Jubbaland ahaan marka ah taasaan uga baxay. One minute ayaan siin doonaa insha allah Dr. Ducaale waxay tahay su-aashayda haddii ay sidaan arrintu ku socoto ma la oran karayaa 16 ka soo baxay Kismaayo unbaa xalal la xalaalaynayaa wixii ceelwaaq iyo galbaarri ka dhacayna waa la isla tuurayaa reer gadeena marka siyaasi xuquuqdooda ku waayaan arrintaasi ma laga yaabo inay faafaalahaasi soo baxi karo ma rajaynayo wax kasta filo maanta wax kasta filo meesha arrinta Soomaaliya ay marayso gebi ahaanba ma ahan wax la saadaalin karo oo maalin walba waxaad arkaysaa mucjisooyin hor leh laakiin waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaanay taasu dhici doonin ayna suurtagalna noqon doonin haddiise ay dhacdo
haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa wadada ugu madow oo ugu xun oo bulshada Soomaaliyeed lagu hago oo lagu hadla gasho waxa waxay waxa ay taasi dhali doonto ka dhalan doona waxaanu hadda saadaalin karno ma ahan ma rajaynayse inay dhacdo maxaa yeelay intaas waxaan rajaynayaa dhaqan xumo kasta oo jirta dhibaatooyin kasta oo jira nacayb kasta oo jira waxaan rajaynayaa ummadda Soomaalida mas-uuliyiinta maanta jooga heerka joogaanba ha ka joogeen inaanay taa ku dhiiranaynin oo ay ka fiirsan doonaan oo aanay Soomaaliya u horseedin god madow oo ay lagu hadla gasho waye qaasim maxaad ku soo afmeeraysaa bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku soo afmeerayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed horta niyadooda ha dejiyeen khayr ha iska rajeeyeen meesha waxay maanta siyaasadda Soomaaliya maraysaa meelihii ugu qaab darnaa bay maraysaa oo aan waxba ka sokoynin middii 1991 dhacday marka arrintan iyada ah dadweynuhu micnaha sina ha isu dejiyeen bomboonina ha ka daayeen ha gaabiyeen taas waa mid midda kaleeto waxaan la hadlayaa xildhibaanada lasoo doortay xildhibaanaa laydinka dhigay waa ama waa halayn soo doorta ama halayn soo xusha ama halayn xoogaa laydinku keeno laakiin xildhibaanaaba tihiin xildhibaano markaa tihiin tawbaddu mar walba idin furan tahay hadda oo la joogo baad waxaad samayn kartaan waxaad ka faa'iidaysan kartaan in nasiibkiina aad ku aadeen tobankii bisha ramadaan ugu dambeysay laylatul qadarkii inaad ku aadeen waxaad iska dhigtaan inaad laylatul qadarkii aad la kowsateen marka oo sidaas aad tihiin sidaas darteed haddaad wax dhacaysaanna hadde waa hawl idin taalla haddii kaletana waxa ninkii xalaal iska dhowraya ninkii kaleta waa un xalaash xalaal xaaraanta waa la kala yaqaanaa marka in aad doorataan qofka Soomaaliya ku hagi kara aqoon khibrad waayo aragnimo karti badan iyo dadaal badan ama hal ahaada mid lasoo tijaabiyey ama mid hadda lagu nasiibsanayo ha ahaadee in nin saas aad ku doorataan ee aadnan ku dooranin nin baa nabcahay awgiis nin kaleeta oo ka sii xun inaad keensato oo kaaga sii xumaan doona taas inaan la gelinin baan kula dardaarmayaa xildhibaanadana inaadanna ku dooran weligaa nin kanaan lacag ka cun waayo marka aad lacag kaa cuno aad lacagta ka cunto addoon baad u tahay waxaan ku darsanayaa marka halka aan tusaale ah waxaan dhagaysanayay kuwa u tartamaya ra-iisul baarlamaanka inay noqdaan mid baa waxa uu yiri ra-iisul baarlamaan haddaan noqdo xildhibaanada waxaan u qorayaa mushaar ah $80,000 bishii guryaan u dhisayaa xaasaskooda iyo reernooda dhan baan wada cirka geynayaa markuu intaas mid kalaa soo boday wuxuu yiri waxaan siinayaa 10,000 baan uga dhigayaa mushaarada waxaan siinayaa daawooyinka wax walbaa la siinaya waayo hayr horta kow ninkaasi intaa ma awoodo labo waxa weeyaan hadduu taa kugu sameeyo ninkaasaad addoon iyo dameer u tahay waa u raran u tahay ee ogow marka waxa weeyaan xalaasha inaad qoodataan haddii ay noqoto shacabku intay lacag helaa in ka badan inaad heshaana beebayaasha isku waardiyeynaysaan laftigooda inu ku dhufanaya oo idin dilaya inaad taa ogaataan waayahay aad iyo aad baad umahadsantihiin inta aynu kusoo afmeerana barnaamijkeenii gada maanta aynu kaga hadlayna doorashada gobolka jubbaland ka socda barnaamijkana waxaa maanta marti inoogu ahaa brofesor qaasim xirse faarax aqoonyahan soomaaliyeed degan dalka canada sidoo kale brofesor axmed faarax ducaale oo asal degan dalka denmark kana mid ah aqoonyahan kasoo jeeda deegaankaasi iyo dhammaan inta ku jirta onlineka waan salaamaynaa waxaan idin leenahay guuleysta ilaahay wadada fiican hana